wasaaraheena xasan cali khayre waa nin dhallinyaraha oo nin aad u wanaagsana waanana salaamay in 20 daqiiqana waana wareystay xog wareysi waa iswadaarsanay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyey timirtii galgala oo wax ka siiyey oo una ballanqaaday geed timira inaan siinayo igana aqbalay aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada aad buu u bogaadiyey aad buuna wuxuu yidhi isku xirma noo ahayd maanta in aanu kula kulanno mid ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Garoowe ee uu ku soo booqday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeere. Kulankaas wuxuu ahaa mid aad u qiimo badan. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu aad dadka u gacan qaaday mid mid si dah furanna uu nooga warramay xaaladaha siyaasadda dalka ka jira, gaar ahaan isagoo dareenkiisa muujinayay kuna xoojinayay codkiisa dhallinyaradu inay ahaadaan kuwa soo jeeda oo dhiirran kana qayb qaata horumarka iyo dadaalka ugu jiro soo celinta xasilinta dalka Soomaaliya. Meel kastay dhallinyaradu joogto inay isku mid yihiin mowqifna yeeshaan oo daniyadeena xoojiyo. Taas waxay ahayd mid aad aan ugu dhiirranay oo dhammaan dhallinyaradu ay si qalbi furan ra'iisul wasaaraha u soo dhoweeyeen.